سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا واتارتي في داو وذي كسو دو هذا برامش كيني وحويدينو غال كشيقنا مدب كرون تاه ديارة دلقو مقعابا الفانتيج ملافسيقا قناع ستادا ميروغا يقرشياشا مليغن ايكو هوس مالدهان وحق يميسان له أو بنان كسودي غي سادي يارد دالك لي يهيد دالك كيني يهيد ما فيلا أنا هدو لما ديوغو بلو دي سماري diyaaraddan oo sida la sheegay uu leeyahay ganacsade ka soo jeeda soomaalida carar sawaahil ee beesha digoodi ee degta dalka keinya oo la yidhaahdo maxamed somow ayaa markii ay taariikhdu ahayd saddex iyo labaatanka bisha janaayo mar keliya lagu war helay iyadoo kasoo degtay xagidheerta diyaaraduhu hogaansadaan ee deegaanka taleex ee gobolka xaysimo islamarkaana waxa ay siday sida la sheegay jaad u socday hab ganacsiyad dhuumalaysiya haddaba sida laga warqabo duulimaadyada diyaaradaha ayaa keliya ku soo fadhiisan kara ogolaansho ay ka haystaan maamulka duulista iyo hawada ee goobta ay ka degayso dhinaca kale maadaama oo ay cirmaaxdan ii si halhaleel ah uga soo degtay gegida diyaaraduhu kacaabuleeyaan ee cigaal ee magaalada hargeysa waxa ay tuhuniyo bidaal weyn ku abuurtay dadka iyada oo loo sibiir saarayn maareeyaha duulista hawada ee somalilan mudane cumar sayid cabdulaahi uu gacansaar la leeyahay nidaamka ay ku shaqaynayso in la wedi jirayba muran dheer oo saacada qaatay oo ay garoonka ku xanimneyd islamarkaana lagu turxaan bixinayay habka iyo qorshaha ay diyaaraddani ku soo gashay garoommada somalilan ayaa ugu dambayntii maamulka gegidu ka rogeen jaadkii ay sidey oo uu lahaa ganacsade kasoo jeeda somalilan ilowareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa tibaaxaya in diyaaraddani ay duulimaadyo ka bilowday magaalooyinka nairobi ilaa muqdisho garowwe ilaa muqdisho nairobi ilaa kismaanyo iyo ugu dambayn gaalkacyo ilaa buu hoodle duulimaadyadan oo sida la hubo gurmad lagu gaadhsiinayay maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalamaya bariga gobolka sool ee somalilan diyaaraddan ayaa ka shaqaysa soo dejinta jaadka miroga laba gurida dhaawacyada huwanta iyo soorharista taakulooyin waaweyn oo isugu jira daawooyin hub iyo saanad ciidan oo ay ka soo qaado magaalooyinka kismaayo gaalkacyo iyo muqdisho waana shaqada ugu weynee diyaaradani fulisay intii uu socday dagaalka laascaanood wararku waxay intaa <speaking> ku dareen in badqabka iyo fayoqabka diyaaraddani ay dumadooda tahay laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda deegaamada buuhoodle iyo laascaanood labadan xildhibaan ayaa kale ahaa wasiirka isgaarhsiinta iyo teknolojiyada dowladda federaalk ee soomaaliya oo lagu magacaabo xildhibaan jaamac xasan khaliif iyo xildhibaan bidhaan oo taag iyo tamarba isugu geeyey sida ay duulimaadyadani ugu socon <foreign> lahaayeen <language> siaabsamiya sida loog yahay waxaa aana maalkastaa xegida magaalada buuhoodleh oo ka tirsan gobolka togler kasoo dega laba diyaaradood sida jaadka mirooga iyadoo mid kastaaba ay keento shan boqol oo jawaan ama toban kun oo kiile waxaa la sheegay inay ganacsigan jaadka isku darsadeen afar xubnood oo kale ah maxamed jabutaawi inaafdiinleh dayib cabdilaahi iyo weliba cabdirashiid lagooyo haddaba daawade waxaannu halkan kusoo gudbinaynaa habka saami qaybsiga iyo miilaysiga ay ku kala helaan afartan ganacsade o jaadka ceerigaabo ee lagu geeyo gaadiidka baabuurta waxa ay wax isugu jiraan maxamed jabutaawi iyo ganacsada in aafdiinle oo midkiiba hal maalin feeraha iska saaro laba jaadka laascaanood ee lagu qaado gaadiidka dhulka xagaafo waxaa sidoo kale dambaabay in aafdiinle iyo maxamed jabutaawi saddex qaadka taga buu hoodle iyo deegaamada hoos yimaada waxaa la weliyaa nimanka layidhaahdo ama lagu kala magacaabo dayib cabdilaahi iyo cabdirashiid lagooyo afar dheecaanka iyo faa'iidada labaatanka dharaarood ee kasoo xahoota ajaadka baabuurta lagu geeyo gobolada togdheer saraar iyo weliba deegaanka saaxi laamaroodi jeex waxaa iska leh nimanka lagu magacaabo dayib cabdilaahi iyo cabdirashiid lugooyo halka ay murdiska tobanka maalmood ee hadhay u xaadiraan ina jabuutaaweeyen hafdiinle oo midkiiba shan caanamaal gooni loo foqay dhinaca kale waxaynu eegi doonaa xisaab daah furan oo ku saabsan faa'iidada iyo macaashka garaadada huwanta iyo ganacsatada jaaddayda usoo xahoota ami soddon caana maala xogtan oo lasoo baadhay islamarkaana si mugleh loo jeexjeexay oo ka kooban tira dhaba ayaa sheegaysaa in halka kiilo ee jaadka ah ay ganacsatada iyo huwantu ka hesho dheecaan lacageed oo cadidkeedu yahay shan doollar oo lacagta maraykana taasoo ay usii kala jabsadaan laba waaxood oo kale ah kow ganacsatada oo la huleesha lacag dhan saddex doollar iyo badhow u dhiganta soddon kun oo shillinka somalilan laba garaadada iyo guddida shan iyo afartanka ah oo lagu yuubo hal doollar iyo badh oo u dhiganta saddex iyo toban kun oo shillinka somalilana saddex macaashka iyo dakhliga wadarta guud ee jaadka somalilan ay ka helaan ayaa dhan maalintii konton kun oo dollar oo bishiina noqonaysaa hal milyan iyo badh waraaqaha maraykaana afar garaadada iyo guddida shan iyo afartanka xubnood ah ayaa ka hela maalintii halkii diyaarad lacag gaadaysa boqoliyo kontan kun oo doolar taasoo si toos a ugu dhacdaa kiishada ay maamulaan guddida shan iyo afartankaah kuwaasoo bishiiba ka helaa dhaqaale dhan afar boqol iyokonton kun oolacagta maraykana isugeynta macaashka dhaqaale ee u soo xarooda afarta xubnood ee keenista jaadka miroga maalintii lacag dhan shan iyo soddon kun oo dolar oo bishii isku noqonaysa lacagdhan hal milyan iyo konton kun oo dolar fiira gaara waxay intaasi dheer inay dhammaan jaad walayaasha sare ku xusan in uu mid kastaa maalintii uu leeyahay miiladooda uu maleeshiyaadka huwanta ee bariga sool ka dagaalamo ugu daba kadhibo shan iyo toban jawaan oo jaadka nooca loo yaqaano laariga oo jawaankiiba ay ku jirto konton kiile oo jaada wadarta guud ee jaadkaasina waxa uu isku noqonayaa toddoba boqol iyo konton kiile marka gacanta hore lagu qiimeeyo ee lacag loo bedelana waxa uu noqonayaa toban kun iyo shan boqol oo lacagta mareykana jaad walayaasha gacanta labaad kala sii wareega jaadka afarta xubnood ee nairobi ka soo dejiya ee xagga sare ku qoran iyo qaabka ay u sii kale leeyihiin gobolada iyo degmooyinka somalilan waxaanaay kale yihiin kow burco saraar iyo good jacade waxa iska leh fayse kaybdiid iyo weliba xariif maxamed xaaji laba cerigaabo muwaadin lagu naanayso miishaarta saddex berbereya hargeysa saciid axmed a bakor iyo weliba yaxya miiro ugu dambayntii waxayaa biya-aan fariir ku noqotay shacabka somalilan t v ka qaranka somalilan uu baahiyey war ku ookogla diyaaraddan isla maaliintii ay ka soo duushay magaalada buuhoodle kana soo degtay gegida diyaaradaha ceelka burco taasoo ay ku sheegeen inay diyaaradani tahay mid walwaalaysay waxooga kaargo xamuula oo ay ka soo handaabisay dalka kenya balse warkan oo korka xaadiska ah oo aan lahayn rusho iyo kasiina dhab ah oo laysku halleyn karo waxaa hal bacaad lagu dlisa ka soo qaaday sakariyo nuur saajhin waxaana uu bannaanka u soo saaray qorshayaal iyo siro huursanaa kuwaasoo lagu wiiqayay jiritaanka somalilan sakariya nuur saajin waxa uu isla maalintaasba warbaahinta u bitiyey inay diyaaraddani gacansaar buuxa la leedahay maleeshiyada huwantaa ee ka ceelhaysa bariga laascaanood sidoo kale waxa uu dheyda ka caddeeya in diyaaraddan ay tahay mida duulka huwan la yidhi uga soo daabuli jirtay hubka saanadda iyo daawooyinka gaar ahaana magaalooyinka gaalkacyo muqdisho iyo kismaayo docda kale waxaa hadalka zakariya nur saajin sun iyo waabay cunaha u dhaafi weyda ku noqotay oo sida fiinta uga qayliya duulka huwan layidhi kuwaasi oo si halhaleela markiiba jawaabo deg dega hawada u soo mariyeyruntii laga leeyahay maleeshiyaadka huwanka ah ama siyaasiyiintooda ama maalgeliyayaasha ugu waaweyn maleesiyak huwageedha u taageediyaarad waxaa iyana <muching> xusiid mudan inuu dharaartaas warbaahinta kala hadlay ceelka burcoo ganacsade ka mid a qolyaha gacanta <muching> labaad ee mirooga kaga soo iibsada magaalada buuhood isagoo gabale ka caddeeyay in diyaaradani ay sideeyajaadka mirooga islamarkaana iyagu ay ka soo cashuureen kastamka magaalada burcoo sidaasi darteedna aanay wax shaqo ah ku lahayn ganacsiga kaargooga ama xamuulka laysla dhex maraayay iyada oo taasina marag iyo markhaati cad u noqotay xogtii uu fashiliyey sakariya nur saajinsi aanu keenna kiniya ka timi waa tiinna laga carqaladeeye la hakiyey nimankaa reer buu hodle iyo huwan taasaa macnaa markii horena ku sameeye caqabado waa ka shaqeeye in aaauu bwaanu egdiyaaradiialdhwmagaasalaamu calaykum <sumpti> anigoo amino daroor waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay toddobo sano dhakhaatiirna <sumpti> aanan gaadhsiin wixii <sumpti> aannu haysanayna ay nagaga dhammaadeen socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn iminkana iyagoo bilaaxooga anigii oo gaabiyey oo indhiigka gaabiyey iyo itaalkiiba waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahy meelay joogaanba in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo etoobiya wasalaamu alkum bsmillahi amanraxiim qulaalayaa ninkaas oo nin xanuusanaya waxaanu haynay afar sanadood afartaas sanadood annagoo ah ciraajka daarulsunna waxaa weye ilaahay dartii baanu haynay ehel iyo walaala waxa weyaan male nin curyaana ayay walaalayihiin islaantaas ayaa dhashay islaantaasnuwaa islaan reermiyiya marna mii bay ka soo orodaa waxaa weyaan marna dee waxaweyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa markaa waxa weyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragni ma jirna afartaa sannadooda ilahay dartii baanu haynay waaa weyaan markaa walaalayaal ilaahay dartii usoo caawiya